علي القري وحا وكه اللي بوغ مدوينكي وقدن بيي وكه قريي أبوانكا عانكا عبد آدن حاد عبد قيس بوغاسي وقوم قعدري كيديغا أبوان عبد قيس وعاوشيغي إن وهاتن قبقبي هاي سلامركاسينا مدبعدة كتشرو وحنا هذا الذي سيقمدها الحمد لله رب العالمين أرتا عبد قيس يانو مكوحان صاحبنا هاي سقال يلا باتن سنضوت buugaasina runtii hadda uu dhamaaday wuxuu ku jiraa madbacada buuguna markii hore sida ujeedada aan kala ahaa ay ahayd waxay ahayd uu suugaantiisa oo lumaysay in la badbaadiyo wixii la badbaadin karayo marka waxaan doonayaa inaan qoro diiwaanka maansada Cabdi Qays buuga markii aan dhameeyay waxaan ka dhaxarki waayay Cabdi Qayskii aan doonayay laftiisiyo ee misalan maanso lixdankii uu tiriyey iyo mid sideetankii uu tiriyey ayaa qaafiyadu isu keenaysaayo wuxuu u qornaa habka qaafiyadda marka qaafiyadana suugaan kala waqti ah oo kala ujeeda ah oo kala xilliya ayay inta badan isu keenaysaa arrintaas taasi ayaan igaga yaabisay waxaa ka mid ahayd soomaalidu 20 xaraf bay qaafiyada gabaygeedu ama suugaanteedu 20 xaraf weeye qaafiyada inta ay isticmaashaa intii aan sidaa u waday waxaan arkay 19 xaraf buu Cabdi Qays qaafiyada soomaalida xarafka kaafka la yiraa oo kaliya ayuu baanan arag dabeed buugga markii dambe waxaan u bedelay in aan taariikh faneedkiisa ku laro marka buugan geediga Cabdi Qays wuxuu kulminayaa labada ujeedo in taariikh faneedkiisi oo runtii aad u yaab badan oo xiiso badan iyo xafidaadii suugaantiisa intii la heli karayay oo la isku daray inaan sugeeyo marka wuxuu noqday buug weyn oo 500 oo bayt ku dhow insha Allah toddobaadkan inuu soo baxo raantiisa iyo waxa la yiraahdo geediga Cabdi Qays oo ah تاريخ فنيتك أبوان عبد القيس محمد حسين تامع ستار تي في هرقيسة